السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وعلي حسن أحمد وحانا هاي دينك كلية تكنولوجيا iyo engineering ee jaamacadda New Generation qaybteeda Hargeysa. aad baan idin salaamaya idin soo dhaweynaya. waxaynu ku sugannahay waa kuliyada luqadaha ee xarunteedu tahay Hargeysa. ku soo dhawaada. waxaan maanta ka hadlanaa waxa weeyaan waa qaababka ama applicationada ugu fudud uguna saameynta badan leh nolosheena, shaqadeena markay u baahan waxyaabo shakhsiyaad ah oo inagayna saameynaya aynu doonayno kaliyan diyaarsanana. application kale yiraahdo Word oo saad u arkaysan shaashadaba waa waxa ugu shayga ugu saameynta badan leh ee lagu shaqeeyo waxna lagu qoro arday, shaqaale, macallin iyo cid walba wax ku shaqeyso wax ku qorta. marka waxaan isku dayaynaa inaynu balmaanta casharo kooban oo basic ah oo saameyn badan leh aynu bilowno. dabadeed idinkoo baahidiina noo sheegaya kolba halka aad ugu baahi badan tihiin uguna rabtaana inaanu idinka caawino waan isku dayno inaan maalin kasta haddii la yiraahdo idin shaqeyno. alaada kursigan ka dheere way waxaan isku dayaynaa cover page sideen u samayn karaa cover page kaygu waa shay kasta oo u ah hordhac sawir muunad shay kasta qorayo seen u samaysan karaa. dadka qaar baa yiraahda meelaha ka koobiyeysta meel kale ka soo saarta ku qorqorta laakiin adiga samaysan kara adigaana iska leesh report baad diyaarinaysaa, tease baad diyaarinaysaa, shaqo diyaarinaysaa, waxaad rabtaa inaad proposal baad diyaarinaysaa, waxaad rabtaa inaad adigu page ka yeelato. waxa ugu horeynaya waxa loo yaqaano dhexda oo uu tagayo cover page markasta centerka in ku qorana waxa halka galaya waxa la yiraahdo loogada shayga aad adigu u turjumayso. hadaan looga hayna isin problem iyo dhibaato maaha, macluumaadkaagu baad bilaawaysaa. marka waxa ugu horeeya in eegana loogada soo qaad, insert baan tagayaa, pictures baan tagayaa. loogadu halkay ku taalo ama ay kugu jirto ma soo qaadaya. for example ahaan markaan soo qaado loogada ay kugu weynaato yareyn kartaa adigoo kaloo mid qabanaya. way home ku noqo. cursor-ka haddaan dhinaca bidix ka dhigo, cursor-ku mouse-ka balkan kaliya yiraahdo balka yar boodboodiya haddaan yiraahdo dhinaca bidix ka dhigo waxa uu noqonayaa in ay raacdo loogadu markaan yiraahdo enter. laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca midig ka dhigo oo aan qoro markaa magaca institution-ka ama meesha aad u qoriso. for example language college. inta markaan qoro slogan hadaad leedahay raaci farta fontkeedu waa 18 halkaas aad ka arkayso yaree 14 ka dhig tana 12 ka dhig hoose. fartana typekeeda waxaan dooranayaa waa Times New Roman. waxaan ka dhigayaa magaca organization-kaagana bold. inta markaan sameeyo 3 space hoos u deg 1 2 3 insert tag shape tag line soo qaad balaaga dooro double click waxaad ku dhufataa hoostiisa. waxaad qoraysaa reportkan waxa uu ku saabsan yahay. for example subject waxaad tiraahdaa assignment ama report waxaad doonto dheh waxa uu ka hadlayo for example IT dheh semester. macallin baan ardaydu ma ku base gareynayaa hadaan macallin lahayn oo shaqaale tahayna madaxdayda yar iyo culimadayda yar ay daawanaysaa waxaad ka samaysaa un halka waxaad gashataa un wixii macluumaad adigu u baahato. halkan jaamacadaha in badan ku jirnaayo badanka ardaydu saas buu diyaariyaan halkaas ma ka soo qaadanay
hamoodin markasta meel shaqo laga shaqeeyo xataa ina semester lagu qorayo dee kala kaftamaya way semester kaa rabto waayahay laba space hoosu deg linekii soo qaad insert leh shapes line waxaan doonayaa inaan laydka cas markuu soo baxo yellowgaahi way isleegihiin labada line waad sii daynaysaa markaa black ka dhig double click hoosta ku dhufo waxaad tiraahdaa hal space hoosu deg prepared by adigaa markan isa sharaxaya your name waxaad gelinaysaa name oo ah your name halkan waxaad leedahay dad ID leedahay number oo kale reportka waxa uu ku saabsan for example ama yearka 2019 2020 laba space hoos u bax insert de shaybiska tag hal line soo qaad inta ka hooseysa halka waxa ku dhamaaday halkan waxaad ku qoraysaa sharax kooban oo ku saabsan mawduuca aad ka hadlayso saddex line laba line yaanu ka badanin saddex space tag bisha qor markaa inta waxaan eegaynaa cover page-kayga saan u qurxiyo enter c halkana enter c sida u qurux noqdo markaa page-kayga waa kaas cover page marka hadhow inta halka ka banaan iyo inta xagga ugu sareysa ka banaan waa in badanka isla ekaadaan balance uu noqdo yani isla ekaado cid ka qurux badan ma jirto sheekayga markaa cover page-kaaga adiga iska leh hambaliyo ta samaysay oo arkayso si fiican u samaysayna 10 kale gelina wuxuu noqonayaa sidee ayaynu u samayn karnaa intan waa in basic ah laakiin saameyn badan ku yeelata document kasta oo la qorayo qurxintiisa dejintiisa aragtidiisa iyo daabacaadiisa waa inta kaliya ee qurxisa marka for example waxaan soo qaadanayaa word page kala wadan tagaya new page kan tago for example waxaan soo dhigayaa chapter sheekadani waxaan eegayaa spacingkeeda marginskeeda iyo justifygeeda hal mouse-ka halkaas ka dhexdiisa ku dhufo space-ka tag miyuu leeyahay waa 1.1 waxaan gabigiisa waxaan oranayaa control a waxaan tagayaa spacing-ka 1.5 baan ka dhigayaa justify-na waan taabanayaa soo markaa uu isku simayaa saas oo kale dhinac kasta inuu saas ugu simo oo qurxiyo inta markaan sameeyo marginska waxaan la yiraahdaa qaybtan la yiraahdo marginsku
waa qaybta warqadu waxay leedahay afar dhinac kor hoos bidix iyo midig waxaan hada jeer saameyn ku leedahay size-ku muhiim aha khasabna maaha waxay ku xidhantahay documentka iyo wordka iyo nidaamka qoraysa waxa uu yahay marka bal hanu eegno waa marka hore waad highlight gareynaysaa selection bar wada siinaysaa waxaad tagaysaa layout marginska tag custom marginska eeg marginska markaa eegto waa imisa waxaan yidhi dhinac walba top iyo left iyo bottom iyo right dhinac walba wuxuu yahay waa 2.5 centimeter waan bedelay waxaan onayaa 1.5 inch kana waxaan onayaa 1.5 inch kana waxaan onayaa 1.5 inch harmaani saxda ah Soomaaliya kana waxaan onayaa 1.5 inch okay waayahay dhinaca ka soo kacaya marka waxaan u galayaa marginsku markaa isna wuu qurxiyaa quruxda wordku buu ka mid yahay iyo documentkaaga waxaan galayaa page numberska waxa la yiraahdaa page numbersku cover page-ku page number ma qaato xasuusno taas page-ka hordhaca loo yaqaano sida hibeynta hibeyn way page labaadna waxaan ka dhiganayaa tusmada buuga eeg page-kan saddexaadna waxaan ka dhiganayaa centerka G cutubka koowaad cutubka koowaad iyo highlight garee madowee inta markaan ka dhigo waxaad xasuusnaataa page numberska page-ka hordhaca ahi waxa ay qaataan page loo yaqaan number loo yaqaan romanic romanigu waa kuwa I2 I3 saas oo kala ah kuwa page-ka caadiga ee cutubka koowaad marka ka bilaabanaana wuxuu qaataa 1 2 iyo 3 sideen u kala reebi karana waxaan ku noqonayaa documentkayga cutubka koowaad page-ka uu yahay baan ku dhufanayaa click waliba halka chapter 1ka ama sida bidixdeeda waxaan tagayaa layout waxaan tagayaa breaks waxaan ku dhufanayaa next page waxaan ku noqonayaa page-ka hordhaca ugu sareeya oo ah hibeynta waa page-kaas hadda waa example-na tusaale ahaan xasuusno markaan page-ka ugu sareeya ku noqdo waxaan tagayaa halka ku dhamaado footer loo yaqaano labadii page halkaas iska galaan halka ugu hooseysa ayaan laba click ku dhufanaya waxa ku soo baxaya footer section 1 waxaad tagaysaa page number waxaad tagaysaa format page number waxaad ka dooranaysaa romanic baad ka dhigaysaa I1 I2 start at I okay see waxaad doorataa page number waxaad tagtaa bottom of page waxaad ka doorataa centerka ay halkan ay timid okay see hit page ku xigana eeg oo tusmada buuga waa hordhac page waxaad eegaysaa hoostiisa isaguna waa I2 arkaysaa waxaan ku noqonayaa oo hoos u sii soconayaa cutubka koowaad for example waa chapter 1kaagi waxaan eegayaa numberka uu sito waa 3 kan hadaba waxaad ku dhufataa numberka dushiisa laba click-ood waxa saarmaya highlight waxaad tagtaa page number waxaad raaddaa remove hadana waxaad ku noqotaa page number format leh 1 2 3 ga dooro start at 1 ma degdegayaa umalin maayo maqrib baa soo dhawo salaada la yar gaarsiinayay way wanka bilow page number tag bottom of page waxaad ka dhigtaa play number 2 1 buu bilaabmay close the headerka 1 ayaa haysaa halkaa halkana waa ka 2 oo ay oo romanic iyo number inta markaa sameynayso save gareynta markaad save gareynayso
cover page ka gooni baad u save garaysanaysaa documentka kale ma raacinaysid waxaa oranaysaa save as markaad ase u save garayso cover page ku qoro cover page yes de haddana waxaa odhanaysaa si aad hadhow u daabacato pdf ka dhig pdf file markaad ka dhigayso waxaad tegaysaa file export waxaa odhanaysaa create pdf cover page baa odhan publish baad odhan yes imika wuxuu ku tusayaa cover pagekeenii page kastana document kasta markaad daabacanaysa aad wordka ku dhamaystiratana fadlan mar kastaba pdf u bedelo si uu si qurux badan oo nidaamsan kugu daabacdo casharkeenu intaas maanta ku ekaan doonaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahmi doontaan waxaan rajaynayaa inaad casharada dambe codsigiina inaga ku xidhanay inaad mar kastaba naga soo codsan doontaan waxaad u baahan tihiin saan u qori doono cashar ku xiga waxaan bilaabi doonaa CV-ga sa loo qoro dabadeed kolba baahida baynu ku xidhi doonaa saasaynu wadi doonaa haddana tiiskeenu ku xigsiin referencekeenu ku xigsiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin meeshaad joogtaan iyo meel kastood ku sugan tihiin ba ilaahay xaqa haydi garansiiyo maskaxda haynoo furo iimaanka iyo qalbigana ilaahay haynoo dejiyo ilaahayna hayna fahansiiyo cashar kasta iyo qof kastoo dhiganayo qof kastoo dhigayana ilaahay xaqa waafajiyo mahadsan tihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu